waxaan ku soo asxaabay sanadkan baraf ma da-in. Marka maadaama baraf uu da-in, waxaa la sameynayaa baraf, la sameynayaa oo been ah oo iyaga soo sameynayaa. Ilmahana waa kanaa ku dhiilayaan, maasha allah, waa kanaa ilmahana ku dhiilayo. Abaarta barafkaa jirto, barafaa la sameeyey marka si ilmaha ugu ciyaaraan aabayaalkooda qaarkoodan, qaarna keligooda ku dhiilayo. Waa kanaa maasha allah ujeedin asxaabteed. Maasha allah, wallahi aad u cajibiyo, bas u qurux badan yahay maasha allah. Ama dhex galaan dheela, maasha allah, arsay u ciyaarayaan. Kabiye wataan, qofka kabuu wataa, waa kasaa kabaha ugu jiro. Barafna ma aha, waxaa baraf la sameeyey waaye, baraf ayay sameeyeen waaye. Wow! Waan tuugo waaye qamaarkan la dheelayaa. Qamaarkaasaa la dheelayaa. Meeshay lacagta ku jirto sheega lagu dhahaa, lacagta sheega lagu dhahaa, cagaa dhiganaysaa. Meeshay ku jirto sheega lagu dhahaaya. Lacagta saasaa beebeenta saa la iskaga qaadanaa. Birtana waa tanaa iyadoo kaamil asxaabteeda. Birta waxaa ku taala maqaayado, waxaa ku yaal baarar, waxaa ku yaal dukaaman, dukaamanaa ku yaal wiishaa lagu koraa. Saasaa saas ula socda maasha allah. Dadkaana way joogaan qamaarkaasaa meesha lagu dhahay, qamaar camal waaye. Lacagaa dhiganaysaa, koobku ku jiro sheegaa lagu dhahaa. Hal iyo ebraa la isdiraaya meeshaan ujeediin, kuwana ku yadaayna waa abidutusabo. Marlabaadan soo duubaa sii agmaraaya, hadankaa sii agmaraaya duuba haddana. Markaasaa asxaabteeda saas ula socda maasha allah. Aragsow naagaha iyo dadka lacagta looga qaadayo, hal iyo ebraa la isdiraaya. Gabadhaas way heshay, way ku najaxday. Gabadhaas way ku najaxday hadda. Arag yaa? Lacag 20 euro la gelinayaa. Koobka intay ku jirtaa dhee? 20 euro oo kalaga qaaday. Jeeda. Eber waa qasaare. Okay. Ay duubin uu yiri waa diida inaan duubo, sababtoo ah qashan meesha ku wadaa, qashka diidaya anay dadka dhan arkaan. Asxaabteeda waa kaasaa saas ila socda, way arkaysaan maasha allah. Waxyaalo badan oo fiican aan ii soo gelin doonaa insha allah.